loo baahan yahay. Dadka walaalaha oo saddexda gobol degan waxay gacmaha isku qabsadeen inay Jubbaland State udubaha u dhigaan oo ay istaajiyaan oo ay kula federaal noqdaan Soomaaliya inteeda kale. Jubbaland Soomaaliya kama guyin, mana guyayno, Soomaaliya ma necba. Waxaan raacaynaa dastuurkii laba gobol iyo wixii ka badan. Dowladdana waa soo dhaweynaynaa, waa dowladdeenni. Jubbaland waa state-keena, waa local government. Annagu Jubbaland haddaan nahay ama dadka goboladaas degan, horaan u sheegnay intaan dhibaato ku jirnay. Inta hogaamiye kooxeed gacanta noo hayeen, inta dalkanaga burburay, nooc walba u burburay, aqoon u burburay, dhaqaale u burburay, siyaasad u burburay. Maanta haddii ilaahayna waafajiyey inaan dashanno gobolladana ay dhisno, jamhuuriyadda Soomaaliya waagii hore oo raggii hadii odayaasha meesha fadhiyeen waxaa dhihi jiray jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad u cuntay jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaad u cuntay jamhuuriyadda gumbelgaarka ee Soomaaliya. Hadda waa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Haddaaninkii diidan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxana u sheeganayo u ah haddee meesha fallaarta sida ay ku soo noqonaysaa. Waxaan qabaa fallaarta asaga dib ogunay ugu soo noqonayso. Laakiin aanu hore waxaan u caddaynay haddaan nahay dadka beelahaas degan oo Soomaalida ah oo wada dhashay inaanna ka noqonayn kana noqon doonin maamulka Jubbaland. Sida kale waxaan jeclahay xus mar labaad wiiggii horena waad ogeydeen halkan aan ka xusay Jubbaland intii u soo dagaalantay, intii u dhaawacantay, intii u dhimatay, intii u howlgashay iyo intii ku faraxday intaba waan u hambalyaynayaa hambalyo. Mar labaad iga qaata waa hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dowladaha jiiraanka deriska Kenya ha ugu horeyso Itoobiyana ha ku xigtay ayaan iyagana u hambalyaynayaa oo aan leeyahay midhihii aad beerteeni way baxeen. Walaalayaal, intaas haddii aan u dhaho oo ah farxadda aanu ku faraxsannahay Jubbaland, waxa aan leeyahay Soomaaliya oo dhanna waan ugu hambalyaynayaa maxaa jira waa gobol Soomaaliyeed sacbu tumayadana. Waxaad ogaataan oo aan u odhanayaa oo aan Soomaali u sheegayaa war lagaama sheegan lagumana diidin, horena waanu idhi haddana waan leeyahay deeqaaba la yidhaahdaa Jubbaland, deeqaaba la yidhaahdaa. Allah ku caafiya aanu kuleenahay kuna soo dhowow. Allah ku caafiya kuna soo dhowow. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku dhan linka u macneeya ee mararka qaarkood aan ka maqlo beel qura iyo jabhad, waxaynu isweydiinaynaa ma meel baa jirta aan beeli joogin? Waa su'aal. Ma meel baa jirta aan beeli joogin? Xamar yaa jooga? Walaalayaal, waxaan sheegayaa jabhadahan la sheegayo meel walba jabhad baa joogta, jabhadahana wada xoreeyey, jabhaduhuna waa Soomaali gidigood. Iyaynaan issheegsheegin, waxaanu leenahay madaxtooyada yaa jooga? Anugu ma sheegin, madaxtooyada yaa jooga? Waa calaamad su'aal. Intaa markaan uga baxo waxa weeyaan Jubbaland ma goosanayso, dhul baa la googeynayaa baa la yidhi. Jubbaland ma goosanayso, waa saldhiggii Soomaaliya weeyaan,
wa xornimo doonkii weeyaan, waa gobonimo doonkii weeyaan, Jubaland ma goosanayso, soo sidaa ma aha. Walaalayaal waxaan leeyahay Jubaland waxay horseed u tahay Soomaalida oo dhan in allay intii xeerku inta uu u ogol yahay oo rabta in ay noqoto federaal oo hirgeliso xeerkii waddanka u deganaa ayay Jubaland iyada oo la wadaagta Puntland oo la wadaagta Xemen iyo Xeeb la wadaagta iyo intii kale ee u baahanba ayay horseed u tahay ehelna aan ugu nahay hilna aan ugu siinayna. Wax uguba maaha, wax uguba maaha kelmadda federaalism. Annagu waxaanu ka soo dheehanay oo aanu ka maqalay ayagaana baray nimanka siyaasiyiintii waxay yidhaahdeen federal system ayaynu qaadanay. Federal systemkii uu xasan ku yimid madaxweyneheena uu ku imaaday baan rabnaa inaanu annaguna wax ku noqono oonu dhulkeena ku joogno. Madaxweynenimadiisana lama diidin, middaa loo ogaado madaxweynenimadiisa lama diidin, Soomaalinimada lama diidin, laakiin waxaa la rabaa nin waliba meesha uu leeyahay ama uu degan yahay ama uu ku dhashay ama uu ku dhaqan yahay xor inuu ku ahaado. Jubaland is not an exception, iyaduna wax ka gaaran ma. مع ستين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. سوماليا هنولاتو. صوت كاس مع صوت كان جلاء. ربع هذا عي. يا مرة رجاكو نور باتين. سوماليا هنولاتو. Soomaaliya ha noolaato. Jubaland ha noolaato. Jubaland ha noolaato. Walaalayaal, halkan xildhibaanaha baarlamaanka Kenya waa joogno ku baranahay iyagana kaliba waqti baan siin laakiin inaan isbarnaa fiican. Marka hore Dr. Maxamed Dahiye waa xildhibaanka dhadhaab. Mudane Maxamed Siidiye Lagdeera. Xildhibaan weliba gabadhan waa gabadh intan maad cod aan helay nooga badisaba xildhibaan Shukraan waa xildhibaanada laga soo doortay degmada Gaarisa oo dhan. Mudane Cabdulaahi oo Wajeer Saw. Marka kaliba iyaga microphone-ka waa u dhiibaya anigana Ilyas Barre Faafiya. Mudane madaxweyne Mzee Axmed Islaam madaxweynaha Jubaland iyo wafdigiisa iyo xildhibaanahan maada Kenya iyo kuwa Soomaaliya hadday joogaan iyo odayaasha qaalay, asalaamu calaykum. Anintayda way gaaban tahay, waxaan rabaa horta inaan aad iyo aad anagana ka qaybta maarata ka qaadano soo dhoweynta madaxweynaha Jubaland. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, Soomaaliya 22 sano marxalado fara badan bay kusoo jirtay. Dadku waa sidii la oran jiray alla ila soo dhowaa ma umbulbaa, dadku waa hilmaamaan.
waxaa jirtaa meesha aan laga soo doortay iyo ninkaa laga soo doortay 650,000 oo qaxooti baa ku nool. Waa dadka ka soo barakacay Jubbaland. Wiilkii ku dhashay waa 22 jir. Gabadhii ku dhalatay waa 22 jir. Kulli xasas bay leeyihiin. Dadkaas waxay doonayaan nolol. Waxay doonayaan inay dhulkoodii ku noqdaan iyagoo nabad ah. Soomaali waxay dhacday. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay. Waxay rabaan dhulkoodii inay ku noqdaan. Afarta dacalooda adduunka Soomaali baa ku nool. Way barakacday. Rajo ku nool bay noqotay Soomaalida. Nasiib darro siyaasinta Soomaalida ninkii madaxweyne noqdo sidii jidkii hore buu ku dhaqdaa. Dadkiisa ma jeclo inuu daryeelkiisa ka fikiro. Waa nasiib darro. War dadku qaxooti kuma noqon karaan adduunka oo dhan generation to generation sidii kuwii Falastiinka. Waxay rabaan inay noqdaan guryahooda ku laabtaan. Waxaa jirta qaxooti aan xamar ku laabin karin. Maxaa guryahoodii baa la haystaa? Waxaa jira qaxooti kale aan meel tegi jirin. Maxaa Al-Shabaab baa haystaa? Waxaa jira qaxooti karin Kismaayo ku noqon karin. Waayo dhulkii baa leeyahay weli ma taageersanin. War ish maxaa dhacaya? Soo waxaa nasiib darro ma. Weliba markaad imaato Nairobi waxaa rabtaa inaad taay iyo suud xidhisto. Waxaa leedahay aan Soomaaliya ahay madaxdi Soomaaliya baan ahay. Hoteelahan quruxsan baa rabtaa inaad joogto. War hantiyay macaan waa midaan hooy laga oranay dadka waddankooda la fasaxo. Qaldayaa nasiib darrada. Nasiib darrada arrimaha laga fikir lahaa waxaa weeye askarigii Soomaalidu oo muwaadinka ahaa mushaar ma qaato. Kii aaminsanna wuxuu qaataa 1,200 dollar. Middaasaa priority ahayd in laga fikiro. Warseen ku hagaajisanaa security muxuu ahaa military qaran, police qaran oo 4.5 ee waxaa mar joogo. This is the first priority laga fikir lahaa, not Jubbaland. Priority-ga labaad wuxuu ahaa cadaalad. In cadaaladda la fiiriyo, garsoorayaashii la hagaajiyo. Si ninkii dhibaato keeno ma la geeyo maxkamad. Ani haddaan ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, that will have been my priority, not Jubbaland. Waxaa la rabaa ilo dhaqaale in la hagaajiyo. War maanta oo dhan adduunka ma dabarsanaysaa, ma dabarsanaysaa? Wax igu shub, wax igu shub, wax igu shub. Goormaad waxaad hagaajisanaysaa? War dadkii priority-ga baa ka dhumay. 1992 baa loo laabtay. War Jubbaland haddii ay xor noqoto oo dadkii hagaago, maxaa jabaya, maxaa hagaaga, maxaa dhibaato ku jira? War intii waqti la geliyo Balfiir, intii lacag la geliyo Balfiir, intii shirar la geliyo Balfiir, from madaxweyne to another madaxweyne, haddana in dib loo laabto yaa ogolaanaya? War annaga haddaan Kenya nahay, weligaa in waan ka xishooni jirnay inaan Soomaaliya askarigeena geeyo. Haddaan geyna waan ku dhimannay. Maxaan ugu dhimanayna anaga inay Soomaali nabad noqoto? Fadhi ku dirig Soomaalidu waxay dhahaan kuwa anaga aadana jeclay waxa way dhulkii bay goosan rabaan. War dhulka Soomaaliya waxaan yeelaynaa. War maxaan yeelaynaa dhulkii Soomaaliya ka inaan u taaglaanay? Badrool bay raadinayaan badrool. War badrool markaad heli oo bas aad fiirsani inaad hanti geliso Soomaaha. Yaaw ninka adduunka hantida leh oo Soomaaliya hantida gelin meel dagaal ka jiro? Ma jirtaa? You should reason out. War dan aan ka leenahay anaga Soomaaliya ma jirto jiiraannimo rabnaa iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo Soomaalinimo. Nothing else. Waxaan ka codsanaynaa arrinta Jubbaland inuu gacan nagu siiyo madaxweynaha. Maxaan u weydiisanaynaa gacan inuu na siiyo? Dadka qaxootiga oo ku nool Dadaab waa nidiinu sheegay qiyaastay yihiin oo mheshimiwa Shiil iyo mheshimiwa Dahiye ay ka soo galaan iyo anigoo ayagaba MP wali u ah waa dhulkii laga soo doortay dhulkaas. Dadkaas waxay rabaan guryahoodii inay ku noqdaan. Dadkaas waxay rabaan inay dhulkoodii ku noqdaan. Dhulkan teendooyinkii 1991, 1992, 1990s-kii loo dhisay ku jiraan dadkan dhul ma haystaan.
أنا قاعدة environmental issues أنا هاي ستادول كاني وبابي إيدا كم كنول هين أنا قاعدة نعبنا نوينا كسرنا أنا ربي لكن دت كم وحنا ربنا إنا دول قاضي يجور قاضي كن نقدان دت كم ماشة ما كان campaign كوجير الله اللي جري دت كا 80% ورجوبلان دول قاضي إنا كن نقدان بيرمان دول كنا بات هدول جرين كم نقوم كران دت كاس وحنا ربنا آير كا أنا قاعدة جعل أو ولا لهن أيهين إنا دول قاضي كعلنا أو بيش هذا إيجوعان madaxweynaha ta sababta soo isabta gacan oo raadsanayno aniga hadaan nahay Kenya dowladda Jubaland wa dowladsan oo rigashay waxaan rabnaa laga bilaabo waqtiga soo dhisay ilaa hadda ee waxa ka dambeeya dowladda inay hirgasho oo macnaha aan helno dowlad aan la hadalno xagga amaanka iyo nabadgelyada ee bulshada ee socodka sababta ay tahay anaga meesha iga soo doortay waa meel dad farabadan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dhibaato weyn oo nabadgelyada xaggeedana way ka jirtaa dowladda Kenya markay taageeraysay in la qabto Jubaland ujeedadu waxay ahayd in la dhiso maamul la hadli karto oo markastaba ay kala xisaabtami karto arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha kale oo ku saabsan mujtamaca labada dhinacba ka degan xadka marka waxaan leeyahay mudan madaxweyne waxaan filanaa maamulkan aad soo dhistay Allaha kuu dhowro waxaan filanaa inuu maamulkaas soo gaaro ilaa xadadka iyo deegaamada ku nool aan helno nabadgelyo ballaaran oo annaga iyo dadka deegaanka deganba ay anfacdo codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo nin sharaf badan in uu dowladan Juba laga dhisay u taageera oo xibin weyn ka geystay waayo waa wax wax weyn oo taraya dadko idil bay caawineysa marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sharafta ee Soomaaliya oo ixtiraam u hayn waxaan ka codsanaynaa in fursadan qaaliga uu dhuminin oo Jubaland uu taageero buuxa u hayo soo ila ma qabtaan arintaas midna saddexaad anaga haddana xildhibaanada Kenya ana xildhibaan Kenya waa aan ma yihi hadda sidana la hadlaynin oo reer Soomaali ma yihi laakiin waxaan kala cadeyn rabaa xildhibaan Kenya ah laakiin anoo xildhibaan Kenya ah haddana kama xishoonayna in aan Jubaland aan taageer miyaan ka xishoonayna taa iyada kama xishoonayna waayo wayna sameen anoo waxaan ka imaadaa meel dhow Jia South Jia South Sheikh Ahmed horta waxa aniga waxa markaad inta imaadaa ana xildhibaan kaade constituency-ga soo dhawaaw jiraan waanay moqtay alawna waa intina kalaana digsiga marka sheekh soo dhawaaw waayo anaga waxaan runtii aniga hadda meeshaan ka imaada iskoolaadku waa la xiray meel la yiraahdo Dibula meel la yiraahdo Diif meel la yiraahdo Girile iskoolaadkayga kulli waa la xiray macallimiintina madaw ahayd macallimiintu way soo carreen sababtay tahay maan dhawayta dhamaajaale Cabdisugo in yara ka dhacday dhib waay marka toosa ay taabaneysa marka inaan Juba taageerna anagoo markii horeba ka soo jeednaba haddana oo labada dowlado isku xiran waad ogtiin xataa Juba hadda hadday hergeli waysa hata Nairobi maanta aan ku fadhina raaxadan ee hoteelada aan ku fadhin hata waxa geli qilqil Soomaa marka iyada dawladda Kenya hadaan u hadlayna ciidamada military go Kenya meesha galay oo la yiraahdo KDF waan u tahdeenayna waa niman sharaf leh ciidamada Kenya waa la aqaanaa oo meel yiraahdo Sierra Leone Liberia wadamo badan oo ka dhacday arqalad waxay ahay niman si edeb loo discipline forces ee waxay nabad ugu soo dabaxeen marka waxaan filaynaa hadda meesha ismaay ay joogan hata laga ma soo sheegaa qow wax bay xogeen wax bay dhacay ciidamada Kenya wili ma ka maqsheen ma was sameeyaan waa niman edeb leh marka iyagana waan waxaan u direynaa meesha iyaga ciidamada Kenya oo sida wadankana lacag badan buu ku isticmaalay Kenya ilaa hadda waxa ku baxdaa la yiraahdaa 18 billion maaha 18 billion baa ku baxda oo Kenya oo naf loo huray iyo dadaalka dheeraadka marka anaga Kenyan hadaan ahay iyo Kenyanka kalaba juhdiga farada badan oo ku baxay inuu qasaaro ma rabno waxaan rabnaa inuu miro dhala oo Jubaland ay noqoto dowlad cagaar ah u istaagto dadka reer Kenya iyo dadka Jubaland waa hal maxaa saa u leeyahay nabadgelyada Jubaland iyo nabadgelyada Kenya nabadgelyada Jubaland iyo nabadgelyada Kenya waa isku xirantahay khasan oo qoy bari waxa way dhibka hadda ka socda Jubaland waxay qusaysaa Garissa waxay qusaysaa Wajir waxay qusaysaa Mandera marka anaka dawladda hoose ee Soomaaliya ma wakaal leh dawladda na qusayso waa dawladda Jubaland Jubaland nabad hadday noqoto anaka ma wakaal leh
كاميدا مركا كسو بحنا وحان لينا مدى لبات فدرال سيستم وادونك يكسو ده فدرال سيستم كينيا كنت سنة دولة نمئهد شرعي وحالة بدلة محالو بدلة وحالو بدلة إني دقال كين أما سياسة دي هوست كسو بلاموت سيدي هذا جبلان أو دين أمريكا وكونتون إيكو ستيت نيجيريا وصدن إليح ستيت كينيا وحاوي أفرطن إيتدوه ستيت واي ننكي لغسو دورت القبان هذا قارس أما وجير أما مانديرا لازم هو إنو مدحوينة إسكو سياسة نظام هذا قبان أغيقي أودينغا بو دورت نين رايلا أودينغا لو مدحوينة نغر لكن قبان حوكي قارس مدحوينة نغلا شغيني مالك أورتا أرنت جبلان هذه إسكو سياسة نهان مدحوينة هذه لازم هو مدحوينة إنا مارك تأهر عضو دانتي تبقى الفطر بس جبلان هذه أمان لغا هلو صومالي أمان لغا هلو مقدشو يدبك صومالي نغط وانا أقول بيداس مقدشو يدبك صومالي يانا غريني وحبا يانا غريني وادما فرب بضان باجران مركي كابيتو سيتيجي أما مقالة مرحدة هدي إيه اللاوت مقالة القلال لغو قوره وحادة تنزانيا دودوما لغو قوره نيجيريا أبوجا لغو قوره أستراليا كان باري بالغا ديجي مركا مقالة نبات كيري كرتون با سوماليا مقالة مدح آن كان ديجينا مركي ستاني تواكي سنواتا كدولة لانا كتا عدين وحي لاني سنين سوكاري وعيين ركوا تشدين قاوان وحي باللابانين إرادين هدين دين ودولدين سوكاري ويدين وحدسان ومسير كهرطال كاسو كبل لودين رك ياربا باللابان شل سنين برسوس كاسو تسيما رايا ركا ساكو جرانيك دارون أمي وسيدي لشيوي تاحتي تاسان ونبهي وحادو انتهين بايدي شيغا ويبت كلي وحان دي شيغا يا غاب كان دولد موسو نسنة كليا أنك وحان كمدها تكنيكال كومنتيكا مامو نسميت تقولنكا شان قيبوت بوها قيبان أنك وحان جرمي كاها قيب تاس وحا وي قيب تاس وحلي دا إرقادا وحان دي شيغا يا مركا إرقاداس سدح دقوار بالغوصة ليه شان التبوك دقوار بالغوصة ليه وشان بغول وي إرقاد التردود وحان اللوغي بيسدح دقوار شاني تموك الدقونا واللغة بيه بيليه يرقو سو درسد الميشا وعفرتني شام بيلود وصوماليا ورطوحان دين شيقاه مامو المغلاد صومالي لقدسي وغادو ابتهين وشاني تموك شاني عفرتن بيلود اي يرقو سو درسدين ويحكال استان عندي شاقي لهيد بار وامرك ماتر معانا دومياها قلتك الصحابلين إرقوينكا تبوينكا دارون إميه يعني نفتك السيدي للشيقة وحالا ليه بيلا دارون مهو أحدثنا يكوه يكوشوه بيلاي دارون مشاني يرتبطه من لبدا ما تاسع وانت الدليل وحي للشيقة إرقوينكا مركا انتاس يا ربينا الوقت يعني وضيفة فاهيو بدك لي أفرتني شان تاس بيلون الصوالية يا صوت سبتم مرحبين وحنا نقول محمد حاج محمد أحمد إسلام بيوم جوالد ساسا من قادم إنسان ساسا من تاجر إنسان ساسا من مشي على طول أطول ما رأيتنا الدين شو ما أقول كتب لانلود سيء يا دجال كلو حريني أنتوا وهوها دجال ديجان إذا ما لقى قرينا إقادة نظام كبلو سمينين وهوها نظام بيلات ديجان كورنا كغيب قاتل وعنو ملاين يا دور سرقار بين مركز إذا ما لقى صار قري جدا صدق هذا قبل كتب لان سو قريد ولا سو قرينا وحاجة إني لا دجال لوان شباب قبل الله أنا قعدت كوك قبطان isla horeynta dhexdeeda hadana waxa la bilaabay shirki in la bilaabo een shirkaas oo dib u heshiisiin iyo qaabkii wax loo dhisay inta ay ku jiraan muddo dheer oo socday hata processkii lagu dhiseeyay maamulka ayaa wuxuu gaaray markii ugu dambeeyay inuu taabo galo dhismihii Jubaland
يضو مرحلة كلا دول مري وهاي كم داعي مرحلة دوغو رئيسي وجود دي تكنيكال كوميتي جاي ورجع هذا إلى صوت أنت بدن هاي كم داعيين أي عاين ده كي صوب اللعبة هنا مركي وراك صوت دولان صار لما استلام دستور كي علن كي عاصمة دي مجيء أنت أصبر أستانتي أنت ورجع كأن رجع ندي استأجية بهاي مرحلة دلوا جاي ده هاي كأن مركاين أي صورت قال نقطه إن لانسحية دستور كي يا أستانتي لنا تاجو علن كي وحصور راعي إن هدنا مالنتي إسرائيل هاي الشريعة طبعا كيمي لا دورت مدحويني كبعدنا مالنتي كنت مدحينه كحيه كلا مقعابي وحادي اللي سوقي جينا هاي دينا لما يستيرو حبني بارلمانك وشريعة الإحلان كوبان يا كابنتك الدولة ده لقى يا ولا توه وزارة دين ونقول أنت أمريكا أنك بجد مركز شرعية ده شركة لغو بالله يا برنامج كلو هندسة هاي هاي من دولة دي الصومالية هاي لو كل هاي ويا ده هاي صوب بالله ده هاي لو كل هاي ويا حكسة هاي إن بروسيس كسرعان يا لو هامد يا ده رالك هاي وحبنا هذا لا دي وصلنا ونقول ما قرنا يا وحان سسار ملا دولة هو فدرال سيستم كلو صوب دورة فدرال وها فدرال كينا ويدي ده هاي ليش دبول كلاس ما أرين استبول كأيسا أرين استبول إيسا ما دولته وحيكون بسانتا الفدرال سيستم كأيسا وحوها صدح لبا قوالي يوحي كبادر إلي إسراعي كلام صوماليا ويفي عانتها إنا نعرق صوماليا وتضعاتني يصدح دي شوكتا أكتوبر لما رأي وعيدا ما بادني يحوك لصوماليا لكن سيانكو قارينا هوردان سوكا لبوكسل وحبادان بادتك الأحمر اللي بادان بادعي بارت الدب صوماليا هيسوع في ذو وأحبالاً قدال هو صنع نقاط وعن روائنا ندين عدية وحاول يهي هدفك مامولك أي دورتين شعبك تشبه لها وأمركا وقوه الرئيس هورتو وحانا يدد صوماليا وحانا نقاسمنا إن الدولة دا فدرالك أيانا الدولة قولها دي فدرالك الدستور كيبه وقلسنا وحانا ديارنا ونا قوصنا دستور كي كنت عينتها الدولة دا فدرالك صوماليا مدحوينها فدرالك جمهورية الصومالية إنو ياي مدحويني آن الله يبانو غميسان هاي دولة دلسان هاي دولة ديدي تاي رجل وزارو لينو كامنجي هاي انتها سوا وحان غميسان هاي وحان الرمناين انو غميسان دستور كأولي هاي ودنك صومالية فدرالك إساقنا هاي نقطة عدوى البحقوق هاي ليدا هاي ليكا قالت وحان نصيب درا وحان ربائنها كاهدا إن بدن باشير كي سعودي عن الدولة ضوئيين وزيران نوين برايم منستر كاين مرة بدن بيصال نغذين وحاسور تقالي وإذا مركل يا الدولة دينا يكون قنع عضو وآهر عدش ربطان كشعب دولة دينا حيا فترة عالقاهين مركل سوى دولة نيين إرقوين كي أضياش لقن كسرادين تصواريا دا كاقب كشي وحايا مغول يصدر يشنقف لحظة حبنات با كبدا عدد كي مامل كان جب الله وحكا صور لسي او كميدا ارغدي دقنكا اي بغول يشار يصدقا هاي مار هدي اي سيدا استاهاي دولة دانا انتا انو ييرين وحان او ييرين انا اي تاي دولة دو وحا اي شاگان اي ساكار دبايسو دستور كي يدا لغو صور لسي حق عادتو وحانو مالين اي ميل كانو نوسي اللي حنما كارن اي وارهم ديگان كان شبالان صوالي ودبو كفلين ياهي لكن مركشان يافرت بيروت أي شركة كسوة غيب قشي صوالي انتين لك باكم الله أحبا عن روينا ندين حقيقية ولي الريبر بنا حتى بكترين هاو حاندين لهم عني صوالي قيس إلا قيس واحكا مغرامة عدي مركة واحكا لو تقولك أنت وحانز ليه واحكا لو مقاركوه ماها واحكا لو ماشي يعني